xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoole ee Puntland oo maanta kalfadhigooda koowaad ku yeeshay degmada Buuhoole ayaa doortay maayorka cusub ee degmada Buuhoole Maxamuud Axmed Shir markuu is casilay maayorkii hore Shawr Cabdillaahi Maxamed. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada Puntland oo kasoo jeeda magaalada Buuhoole, gudoomiyaha magaalada Buuhoole, taliyaha ciidanka, odayaal, culimo iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horreynka waxaa ka hadlay gudoomiyaha xogeenka Maxamed Cali. Sidoo kale hadalka waxaa isaga dambeeyay maayorka cusub xildhibaano, gudoomiyaha magaalada Buuhoole iyo qaar ka mid ah kasoo qayb galay oga furmaya kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Buuhoole. Kalfadhiga jidhiisu waxa weeyaan in la doorto gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha cusub ee degmada golaha deegaanka degmada Buuhoole, maadaama xilka iska casilay isbuuc la soo dhaafay gudoomiyaha hore ee golaha deegaanka, isla markaana ay muhiim tahay in la doorto gudoomiye cusub si loo dardargeliyo hawlihii degmada. Anigoo ah Maxamuud Axmed Ibraahim, loona garan og yahay Maxamuud Axmed Shire, kana tirsan xubnaha golaha deegaanka degmada Buuhoole, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa codsi aan ku doonayo inaan ugu tartamo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoole, ahna duqa degmada. Aniga oo soo buuxiyay shuruudaha xubinimada golaha deegaanka degmada ee ku xusan qodobka 23aad ee xeerka maamulka gobollada iyo dhismaha golayaasha deegaanka, waxaa taagan waxa la sharax halka uu sharaxna waxay noqonaysaa doorashada gacantaag, inaad gacanta u taagtaan, inaad codkiina siinaysaan mudane musharax Maxamuud Axmed Shire. Saa awgeed imisa ogol inaad codka siiso mudane musharax Maxamuud Axmed Shire? Gacantaa taagta, codkaa la tiriyo. Ma jirto cid ka aamustay, mana jirto cid diiday. Dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee soo xadaray kala fadhigan oo ka kooban 20 xildhibaan oo ka mid ah 25 xildhibaan ee golaha deegaanka, waxay codkooda si qalbiyada ugu taageen oo kala hadlayn gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka. Waxaan u gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee wakiilka ka nahay, waxaan u sheegaynaa sidii bare saabki hore ugu sheegay in arrintaas sida waxaan loo doortay aqlibeeda in ninku habboon la doortay. Maayarka waa soo dhaweynida, soo dhawow baan leenahay, hambalyo hambal insha allah waan la shaqaynaynaa, waana u ducaynaynaa ilaahay ku asturo xilkaa ilaahiya in aan maanta guul joogo. Guushaas oo aan anigu gaar u sheeganayn ay reer Buuhoole sheeganayaan, aan soo gaarsiiyey gelihii deegaanka intii la kala tiri lahaa inaan anigu tanaasilo. Ixtiraam kale wanaagga leh ee golaha deegaanka degmada Buuhoole ay hal mar cod gacantaaga ugu wada taageen Maxamuud Axmed Shire oo keligiis soo taagay golaha deegaanka, runtii aad baan uga mahadnaqayaa arrintaasi. Waa arrin mudan in mar walba la xuso insha allahu tacaala. Kaad rabto inaad aad deegaankaaga aad maaragtay runtii wuxuu goynayo waa inaad la sirtagtaa nin walba, waxa weeyaan nin walba ciisaanti ceelkeen baa la yidhi. Waxay noqotay in aanu magaalada horta aan ka shaqeyno, markaanu ka shaqeyno ay noqoto magaalo ciidan leh oo bilays leh oo daraawiish leh oo maamul leh oo runtii cashuur ka dhaqaaqdo. Ahna duqa degmada Buuhoole hogaamin doona muddada tan soo socota mudane Maxamuud Axmed Shire. Hambalya ayaan leeyahay maayarka cusub. Anigu gudoomiyihii gobolka Cayn waxaan halkan ka qirayaa inaan la shaqeyn doono si hagar la'aan ah duqa cusub ee degmada Buuhoole di Allah wado kali. Waxaan la garab gali doonaa wixii talaa iyo tusaale ah intaanu meesha aanu kaga soo horeynay aniga taliyaha qaybtuba. Runtii gobolkan meesha hore uu taagnaa iminka ma taagna meel lixu taagan yahay, wadada cadeed bacagta saaray. Duqa degmada Buuhoole cusubna waxaanu la wadaagi doonaa wixii talaa ah inuu isna sii wado ajendayaasha gobolka iyo horumarinta ay dowladdu dhex ka doonayso. Kan waxaan leeyahay soo dhowow la dardaarmayaa Maxamuud, waan kuu duceeyey ee dadaalka badan Maxamuud, waan kuu duceeyey ee dadnimo lahaa Maxamuud, waan kuu duceeyey ee danteena garo Maxamuud, waan kuu duceeyey ee duruufta eeg anigu, waan kuu digayaa diyaar ahow. Xeerka cusub waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xilkaas uu ummadda horteeda ka dalbaday looguna dhiibay inteena kalena aynu markhaatiga ka ahayn inuu Ilaahay ku asturo tabaaraka wa tacaala. Mid aadamaha hortiisa ku guuleysta Ilaahay hortiisana kaga guuleysta Allah ka dhigo.
جيم محمود صلاة تلفشك عالمي قاسي بيه مقالة دابو هول.